daawadayaal kulanti wacan oo wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay kuna soo dhawaada warwixii dalka gudihiisa iyo caalamka intiisa kaleba aad igahaynood ka daawanaysaan tv-ga caalamiga star tv xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada hargeysa warkana waxa uu diyaaraan oo hodan isxaaq jibriila qodobada wararkayga ugu waaweyna waxaa ka mid a siyaasi cali guray oo ka tirsan xisbiga muxaafidka kulmiye oo walaac xoogan ka muujiyey in doorashadu xilligeedii qabsoonto ganacsatada hiliblayaasha ee magaalada hargeysa oo sheegay inuu sharci darro lagu doortay guddoomiyaha loo doortay ururka hiliblayaasha ee nafaqo maxkamadda gobolka sanaag oo xukunno ku riday eedaysanayaal lagu soo eedeeyey maandooriyaha khamriga iyada oo gubtay in gaadhaysa 200 litir taageerayaasha xisbiga muxaafidka kulmiye oo beeniyey inay ku biireen xisbiga mucaaridka ee wadani daawadayaal kuwaasi waa qodobada wararkayga ugu waaweyn haatana u diyaargalooba warkiiyo faahfaahsan balse marka hore qadar xayeysiisa